بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لها أن جعلهاي جنال كي جواني وعي جلين كو حرن سود دو هذا سبسكرايب ركو عصب نوان سود دويني أدي أدي نومات سنهين ولا لي هوري إلي جوغين سود دو هذا مركلي إمر لبادي مرسد حد مرو البن سود دويني شاء رحمن مانت محانو وضا مانت وحانو وضا على بتاسير وحانكو دا ما شاء الله وضا وحانكو دا نو وبهل معركة مع معان يرو معركة ما شاء الله آد آد وقيد دون تولي بقاسة عروت آد وتشعدهين مرك إن شاء الله محارب ناس يعني وسمينا على بتاس على بتسوحي تاهن قدالك أركي دون تين إن شاء الله مرك واكنا يوحان أبهان نالكسو حان وجر وحي تاير سبق روتي قلم مرصد وهالقات عمل إيه إن شاء الله رحمة سودة لالي هالكاس نحن وجر وابكين بودر إيو فحصو عملي بتو وقادوين كري ريسك وشاحة مارك تالو استعمالي حبت أكون مارك تالو قيب تقدودا أن قيبنا هالكاس كسو شبتي إن شاء الله وارك دون تيو حنكو سميني قيب تكالينتو دي حب كان مارك تالو باقول كلا كسو شبي هالكاس نحن وجر وحيطا وحيرو عصبي إيه عرف سدكي قلو قدرف أن اليادة إي سكر waatana oo kunta qaybteedii kale hal xabo kun leeyahay qaybti kale intood oo meesha san ku shub qaybteedii iyo qaybta cadaanka ahna waa kuwaasa burkas insha Allah soo isticmaali doona waxaan kala isticmaali doona xitaa caano soo qandhiye markaa kana marka dhamaantood isku soo qasay si fiican isku soo dhexgeli inta awoodiide soo qasay marka hadan waa kana waxaan sameeyay burkiyan ku soo daray si fiican oo soo xashay waxaan ku dhaxuuga loola tagay aad iyo aad u jilic u yahay marka sala ajligeeda ma aragtay saliid afar ali sayf ujiyo ujeedin soo bajq u yahay ujeedin saliid in laga buuxiyay maxay aad u jilcan yahay jilicaasna ana rabo marka insha Allah sirta ba jilicaas waaye marka waa ka sah insha Allah rahman hada waxaan sameeyayna waka sawilkiin saliid aan marinay asagina waka sa ma sha Allah soo qamirineena hal saac amal marka soo qamirineena waka nasa sunu soo baxay hada marka la sameeyo amaan insha Allah rahman waka na marka sa sa maragta afartas qayb aan kasoo dhigay ee rootiga aan rabo in aan idin tusawaye kuwa kale intood wasu sameeyay marka waka na ay afarta qayb waxa soo kuskusay hadda ka soo ujeedin loo isticmaalo subaga rootiga la marsada soo mariyay markaas u fidiyay ee insha Allah rahman waxaan sameyn doonaa si fiican marka uu marmariyana saxankaas aan soo saari doona insha Allah afartood xabab saas la isku soo dul dul saaray intan batar soo mariyay waka na marka soo dhameeyay afartood saas isku soo dul dul saaray batar kamid walba waa mariyay hadda insha Allah rahman waxaan sameynaa daboolkeeda u dhujineena waa qamirneena aad markay u yartaa nus saac amal hadana ka tageena nus saac amal ka tagna caagi hada aan ka gidina burka la insha Allah rahman ku soo daboolaynaay wax kale u raaraadinimbo waxaana nus saac kadib waxa ka saa burka is ogolaaday marka xogaa is qabsaday is qabsanin laakiin xogaa hada ma ka kaliya yaa caay marka sameeyndiisid hada insha Allah rahman waxaan sameeynaa marka saasan gacanta ku dhaha kadibna meeshaan bur marina ila waxa saliid u leh muqtamaan oo fidsamaya waka saay bura miriya si fiican asagra soo fidiya qafii ifan ka soo dhigay ila afarta xabo is dul saaran yihiin mahan waka saay u jeedi waxaan ku leenaa farahaaga in la arkay ku dhawaanayaan qafiif sida looga dhigay la insha Allah rahman hada marka waxa la sameeynaa shukulaatada sa isticmaali doona ee qaadada maaragtay yaristi ee shaaha loogu talagalay waa maaragtay u jeedinay qaadadaas aan shaara waxaan sameeynaa afka hor la inta wax yar isku soo qaad qaada mid walba saara adiga dooqaaga adiga leey uga daartid ka buuxso laakiin aan wax yar yar la insha Allah ku soo dara waa kanaay waxaan soo qaatay bahashaas mid dadarta isticmaali karta bahasha biisada lagu jarto marka waxaan sameeynaa ila arki doontiin marka hore sidii sambuuska camal aan dhaxda dhac uga siinaa afar qayb sidii sambuuska fuliis loo jaraa camal aan jara kadib afartaas qayb marka saas ugu jaran haddana waxaan sameeynaa wasi yar yareena mid walba marka uu yaraa saddex qayb aan kasoo dhigaa insha Allah rahman marka ma aragtaa dhinac walba ugu yaraa saddex qayb kasoo dhigo soo dhameeyayna insha Allah rahman waa kana saanu kusoo baxay ujeedin qurux maahan oo maasha Allah tabaaraka rahman wuxuuna noqdana ubax yar oo aad qurux badan maaha hadda marka waxaan sameeynaa insha Allah shukulaatadeena kulli soo saarna ujeedin qaar soo sameeyay intaasna soo sameeyay intaana hadda laba xab camalaan intusaa aad u qurxaya maasha Allah macaan kanahe Allah rahman kalli oo ii cidi ma aragtaa tijaabisa sideedoo kalna soo tijaabisa la arkayso insha Allah rahman hadda waa kasa saa ujeedin hawl badan dhib badan ma rabo la waa wax yar iska fududaadana aad u qurux badan maaha waka saas la soo duubay bas cid walba fahmi karto wax oo ma aragta la fahmi waynaa ma ahan aniga wax daan sameeyay dhamaantiin waa sameey kartiin
maxay la naftida wax qira ina ma aragta ee ma aaminsan in naftida wax badan taqaano marka maadaama aniga saas ehba aan ahaan sameeyey idinkana waa iga sii fiicantii inoo iga sii xariifsantiini dhammaantiin ma samey kartii marka waa kaa saas saas la dhahaysiin waxbeen ma ahan sida horena idinkugu sheegay ana qabiir ma ihiye cunada ku ma aragta cuno karanta yaqaana inta yarta aqaan la jecla mar walba aadin la wadaage marka waa kaas waa soo dhameeyey marka hadda insha allah raxmaan waxaan sameynaa waa la qamiirinaa markii la qamiirinaa waa isku soo noqonaynaa hal saac camal la dhiga haddana waa kanaay markaan qamiiriyo ujeediyinay hadda waxaan sameeyey marka kii yar yariskan waxaan dusha uga soo shushubaxaytaa qumbo qumbaha caadiga la hoolay ana qumbaha carafdiisa jeclaa markaas ugu soo shubtada deerta kulli sisinaa maaragta kusoo shubi kartaa kahor intaan qumbaha ay waxa kusoo shubina sisintan waxaan sameeyey waa ujeediyine caaniya ukunta haafka daa kare waa idin tusaay caani yar kusoo qasay dushaas dhanka mermariyey marka waa kaasaa rootiga qaybtaas kalento idin ma tusin muhiimadda qaybtan waaye waa kaasa dabka waxaan u shiday 200 aan u shiday waxaan kusoo hayay adi 30 daqiiqo camal uu kusoo jiray 15 daqiiqo meelahaas adi intuu dhexeyso adi muhiimadda waxaa waa inuu kuu bislaado le insha allah raxmaan marka waa kaasa sidaas u jeedin quruxda badan loo kusoo baxay markaa saxankii soo saarnay soo diyaarinay maasha allah tabaaraka raxmaan walaa aad diyaadna u qurux badan yahay macaan kare aad u macaan yahay soo tijaabiya insha allah raxmaan dhexdiisana waa kaasa markaa ma aragtaa kalfujinay jileecana waxaan ku dhahay inaad dulsho cunuusid iyo inaad ma aragtaa rooti cunuusid ma kala taqaantid alaabtan cajiib waa caruurta weliban aad iyo aaday uga heleen ma aragtaa maalmaha fasax ee weekendiga ee guriga jooga caruurtada ugu tuurtid maasha allah tabaaraka raxmaan waxaan ku dhahayna yaadi u cajibin doontaa walaalahayga aan jeclahay waa rajaynaynaa fiidiyogii wax ka faa'iideen insha allah raxmaan walaalahayaad yaad u mahadsantiin daawashada fiidiyogiiga ku mahadsantiin war haddaad nagu cusubtaynaanigi ilaawin channelkiina subscribe noo saartid like dha share gari asxaabtiina la wadaaga fiidiyogan fiidiyoga xiga insha allah inta kulmeyna waxaan kaga tegayaa salaanta salaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.